بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك سوى الدنيا دعا لذا ذكا جوكتان ومركة لأي برنامج جديد هاتك لأي سعوتين أيرو تي في برنامج كمانتا إن شاء الله أن ندول استاق دونو وبرنامج غارة أو أنك قال دونو حالة دا إيا مستقبل كجمهورية دا جبوتي وبرنامج أنكو قادة لك دونو وحياو فرنبضان أو بلسودة إيوتي الغبطو إني أغاتو وحا إلا دا دهين دونو برنامج كاما إيقالا قيب قادان دونو مانتا مرتين نوعا كو مدن مكي حمد مكي حمد غابا او اه وكيلك يوروب اي اي ار دي سيدو كالي يونس شيري او كميدا او دياشا اما هل دوركا معارضكا جبوتي او جوغو دالك انجريسكا سيدو كالي وحا غيبكا نغون دونو مهدي ابراهيم غود او اه مدحا كوحيجينكا اي ار دي اخيارتا وادي مغلي سان سوماها وهاجاك ان وحن مركو كوبات كسو دوينا يا مدن مهدي ابراهيم غود مهدي بل واح نغسي حالات سياسة ديال امانتا وكسو غي يحي دالك جبوتي كسو دوو وادو هاي مدن فايسال ايرو تي تي مركو هوري انسانا مغرسي كسو كوبين حالات دالك كجرو وطا ما نقبانو علين ايا اما سيه الله هاي الله هاي نقرب دو امتا دخترين تا iyo neerashada Djibouti ee ku shaqeynaya iyagoo qalab yar ama siye qalab haysan dhibaatooyinka cudurkaas coronavirus uu soo kordhiyay ee dalka dhibaatada ku haya kuwaasoo markii horeyse ama kalte ka gelgishay iyagoo 8 bilood oo bishaar ka maqnaayeen iyo ilaahayna tan kulli waa inaan u xaydino san cudur qaba taalo markaan mahadnaqay baan ugu xilliyaa iyo maxaan leeyahay Allah inay garab galo talabaad waxaan leeyahay Allah inay garab galo shicibka Djibouti oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato caafimaad oo roob u haysteen in ma garatay maanta ay guriga lagu xiray oo weliba durman yihiin oo iyagana leeyahay Allah inay garab galo walaalahayow annagu deed baan joognaa halkaa ma ka qaylinaa waan mid dadaleynaa inagana Allah inay garab galo waxaan soo noqonayaa su'aashaada Faisal ugu dheeran maayo xaaladda Djibouti waan kaaga sheekeynaa oo jeer hore isbaajiyay kadib meel ka soo kacay kulay aad buu dalka Djibouti maaliyada soo galay iyo ummaddu waxay ku nool yihiin aad bay u kala fog yihiin waa dad tahayo lacaga milyaar ah ka soo gala boorka dekedda Djibouti haddana hoos yahay ummadda ma gaadhay reer buu xidhan yahay reer baa kana alaabta u xaytay 4 iyo 3 iyo 4 sano ayay magaalada dadku dulmay yihiin hadda waxaa jira cudur kaas oo soo biiray iyadoo doorkii horeba kani ay laysay ummada hadda dhowrbeed oo jeed ma sheegaya maanta cudur kaas oo soo biiray cudur kaas oo dowlad loo hayd oo weliba dareen yahay dadkii magaalada guriyaha lay lagu xirayaa ma la dhigay madaxweynuhu arnay inuu xubin doono la soo rogaya cudurkiiba si koobisa si beeresana oo walaal in kari laayay nin gurigiisi lagu xiroon dil lagu oolin suuqii laga soo xiray deeru ka gishay weeyna ka gilgilinayaan Allahna ku garab galo taliskaasi waa halkaa uu taagan yahay maanta waxa weeyaan wuxuu soo kordhiyay mid jirtay wuxuu ummada si baabiinay uu weeyaan waa iska reeyo waa taa tabac soo qoray isla su'aashaasi mudane Mahdi hadan kugu soo celiyo xanuunkan coronavirus ku waa mid adduunyada oo dhan halkeeyay oo meel kasta galay waa mid wadamadii awooda lahaa ay u caalaayeen marka dawladda Djibouti oo kaliya in aad ku deysaan meena ka haboonayn idinku xataa mucaaradki oo dibadda jooga in aad qeyladaan caalamka u dirtaan oo aad bulshadiina si loo caawin lahaa aad isku daydaan meena taa lafteeda meesha ku jirin waa isku dayo ma shaqsi ahaan shaqsiyo waxa jira lacagaha ururiya diasporadu ma garatay qoloyinka ka u joogay lacag ku daran oo ilaahay lacagta ummadii gaarsiiyay wixii ma garatay dan yar ah wixii bilaabeyay taasi way jirtaa oo way habaysan yihiin oo guryaha lagu geeyaa dowladdu yaru si kale u bixisaa waxoo taabay saaxiibada ee kaga warramay su'aashaas waxa weeyaan waan caawinaa laakiin maxaa dareen caawinay marka dalkii imika waxa loo wareeyay lacagtu hay'adaha iyo wixii dalka laga ururiyay waxay gaarayaan wax ku dhow 2 bilyan oo faran Djibouti 2 bilyan Faisal waxa weeyaan wax ummadii ka gaaray ma jirto si ma garatay ayra caadiya ummadii loo maamulaya askartii loo dhibaateynaya oo wax lagu daadiyo suuqa hub walba dow walba yaal dhiga askar haddana waxaa soo maanta jira dadkii ugu bixi kelin
raashin ula geynayo si selectiva oo kala qaybinaya oo lagu geynaya marka annagu haddaan mucaaradnahay dibadda waanu ka caawinaa sidaan kuu sheegayo soo maad garan diin iyo hoona waa la garab joognaa had iyo jeer ummadaydu waa waxaan dee u xaydinay erintaasoo ku dhan ugu dagaalamayna si ay madax bannaanaadaan wixii munaafaca dalka soo gelayo loo gaadsiin karo oo ma garatay tariskaasi hadduu xunaha qabteen ka sii dayo waa hagaag waad mahadsantaa mudana mahdi ibraahim good waxaan u yeerayaa yuunis shire oo ka mid ah odayada mucaaradka degana waddankan ingiriiska mudane yuunis dhibaatada cudurka coronavirus uu ku hayo iminka dalka jabuuti maxaad inooga sheegi kartaa iyo sida ay dadka oo la ildiran yihiin ku soo dhowow assalaamu calaykum faysal intaan su-aashana ka jawaabin horta waa ku mahadnaqeynaa sida fiican ee quruuxda badan leh ee barnaamijka usoo daadaheynanaysiin mahdigood qudiisa hawadu way naga kala xidhan tahay oo kanaaburiska waa nagana kala xidhay asxaabtii iyakana waan salaamayaa makina sidaas leeg baan u salaamayaa waayay su-aashu haddaan ku noqdo coronavirusku horta waa wax laga ducaysto oo yurub iyo afrikada uma fiicno kaasoo waa adkaysaa ingiriiska waxaa ku dhammaanaya afrikadana deed ma ogtahay kolleyba ayuu yar gaadhaya laakiin reer jabuuti lama waxbaa isku biiray waxaa isku biiray roob xoog leh oo la iska celin kareen ilaahbaa ma ogtahay roobka keenay walxamdulilah iyo gonaberiski waayo roobka waa garanaysaa mar hore roob baa da-ay xafaduu qaaday dad baa ku dhammaaday waa lagu dhibaataa dhacday laakiin anigu waxaan garan waayay faysalow xilligaa dhibaata ay dhacdo maxay dowladda jabuuti u odhan laadahay beri hadduu soo noqdo maxaan ka tabaabarsheena ma odhanaye xaggii baa lagu iloobayaa maanta sidii si laag roobkii baa yimiday coronavirus baa la yidhi dadkiina xaafadaha kama soo bixaysin oo xaafadaha lagu xereeyey xaafadihii gaaja ku dishay waxaa layidhi maatadaa kula hadlayo shalay maahna darad nin baa isdilay oo isku dilay belbela ninkay muxuu isku dilay ninkay muu shaqaynayn subaxii xilligu baxo asxaabtiisa ambadaktorkii ayuu walcagay uga soo qaadaya oo waxaa ku masruufayay arrinta xilliga ku xoog weynaatay geed buu isa sunay uu isdilay okay coronavirus-kii ayaa lagu xereeyey waxaa la yidhi waxaa la bixinayaa macluumaad baa la bixinayaa dowladdii iyo ministero iyo haa waa la isqarqaato lacag xoogaa la bixiyey lacagkii la bixiyey meel kasta waa laga qeeliyaa xaafad kastana mudaharaad baa ka dhacaya waxaa dhacday labadii xafadee wala deganeed raggii loo dhiibay amba wasiir amba mid wax u yahay amba ku yaroo xaafadaha haysta ayaaba bixi laga yidhi liis iyagu kii abtigood adeegood awowgood seedigood unbay siiyeen kii dhexda ku jiray waa laga booday kii kalea la siiyey iminkana waxaa lasoo ragaba sida loo ogaan habeenkii 11-20 wixii ka dambeeya ayaa dadka raashinka loo geeyaa raashinka waxaa loo geenaya wax kale maahi waa iyagkii lacagta iyaka ma urursaday iyaka ma la siinaya waxa weye cadaaladda xubbaa meesha jabuuti ka socota iyaku marka aad leedahay mudane yuunis iyaku marka aad leedahay dadka goonida wax u qaadanaya ama goonida wax u bixinaya iyakii aad leedahay waa ayo waa ragga mas-uuliyiinta looga dhigay ee lacagaha loo dhiibay xaafadaha bixiya laga yidhi waa gartay waa hadduu wasiir yahay hadduu seedig yahay hadduu mahaya amba xaafad kii waxa u ahaa ayuu yidhi xaafadahaasi kiina wuxuu siiyey wixii u dhawaa buu siiyey way qaraxday maxaa dhacay ayaan kastee mudaharaad baa ka dhacaya meel kasta qaraxaa baa jira hadday sii socotana faysalow waxaan inay reer jabuuti qarxaan iyaan ka cabsoonayaa waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa mudane yuunis waxaan iminka u yeerayaa maki xumad gaba mudane maki adigu waxaad joogtaa yurubtaa kale waddankana aad baad oola socotaa guud ahaan dalka jabuuti oo dhan dhibaatada waxaa laleeyahay wuu saameeyey bal adiga ku soo dhawow arrinta adigu aad doonaysa inaad ka hadasho maxay tahay soo dhawow assalaamu calaykum calaykum assalaam xasan raajooga aan ku hadlino waa kheyr weyaan waina la garto waxa jabuuti ka socda iminka jabuuti dee waad maqasheen xanuun baa galay jabuuti keligeed maaha meel kasu galay xanuunkaasi cudur baa galay laakiin jabuuti ahaan markuu galay cudurkaasi dowladdii waxaa laga sugayey may sameen dadkii siduu sheegaya yuunis siduu sheegaya mahdi dadkii way sugayaan
shaqo ma jirto, shaqo la tagayo ma jirto, xafada fadhiga ayaa lagay dadkii, lakiin xafadana cunto lama siiyo, biyo lama siiyo. Taa ayaa Jabuuti ka socota. Marka adigoo mahadsan, ma magaalada Jabuuti bay dhibta ka jirtaa, mise dhammaan dalka Jabuuti iyo gobollada kale sida Ubax iyo Tojore iyo Cali Sabiix iyo guud ahaan waddanka dhan buu dhibta ka jirtaa? Jabuuti waxaa ka jirtaa, Jabuuti kaligeed ma aha, meel kasta ka jirtaa, waa loo sheegay. Xalay ayaan ka akhriyay, waxaa Arxiba iyo Ubax labada meel ayaa dhib weyn ka jirta. Lama siin xaaskii sugayay, waxba lama siin, cunto la sheegay ma jirto, biyona waa laga gooyahay. Taa ayaa maqlay, laakiin balbalana waxaa ka maqlay siduu sheegay Yunis, waxaa ka maqlay raggii cuntada sugayay oo cunto la'aan xaafadda joogay way banaan baxeen, mudaarada ay qabteen xalay. Insha allah ilaahay hala gargaaro, laakiin dadkani si xun ayaa u bukaan iminka. Waayahay markii mudane markii waan kugu soo noqon doonaa Mahdi Ibraahim baan u yeerayaa. Mudane Mahdi, dhibaatada iminka aad ka hadlaysaan ee coronaviruska waxaa ku biiray daadadka soo rogmaday oo la daawaday magaalada caasimada Jabuuti oo daad ku dhex socdo, dadkii marka hore sidoo kale u dhibaataysnaa daadkii iyo xanuunkii marka lasu geeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda dadku ay u baahan yihiin gargaarka waa maxay? Laba shay weeyaan. Mid waa kuu soo sheego dhowr bilood horteen waxaa dhacay roobo baa ku dhacay dalka Jabuuti, cudurro. Halo, waan ku maqlayaa. Socod maadi, socod. Markaa waxaa dhacday ma garatay daadadkaa hore waxay keeneen kaneeca la yidhaha shikunguya ya oo malaariyo nooc kale ah. Markaa dad badan baa ku dhintay malaariyadaas, oo u badan dad waaweyn iyo caruur yaryar maatida. Marka cudurkii hore dowladdu iyo maysiin waxay kaga hortagaan dhaqtaradu maysiin, waxaa dadkaasi magaratay dhaqtar la-aan iyo dawo la-aan ba jishay. Markaa aba siaatee dee waxaaba kasii daran baa cudurkani marka dawadiisi la raadinayo ee adduunka taabtay oo isagoo loo iskugu raacay. Kii hore haddaba haddii aanoo magaratay dadka shaqo u diideen shaqo tegayee yoomiyaha ilaxiubamoora shaqo tegtee dad kuuligaa jiro oo nin wastaadaa jiro oo adu nin walba dee beriiskii saraayaro xawaashigiisa baa jirto suuqa u baxdo magaratay yoonka caru dhow doontaa kuwii waa la xidhxidho dee waxaa loo xidhi cudurka daraadi haba la xidho containmentka lagu sameeyey haddaba waxa weeyaan war maxaa loogu talagalay dadka la xidhxidhi baa meesha taala dadkani maxay ku noolaanayaan baa taala iyadoo tii jirto oo dowladda Jabuuti inteeda badan ay weliba qarinayso inay dhaqarada intay ka yimaadeen dowladda saaray dhaqaradii uu ku shaqo tegay iyo oo dadkii qabadsiiyey oo qolooyin masaariic oo la sheegayay soo garamays oo dhaqarada raabalbala kashaqeeya oo dhowr ma garta markaa dadkii macdiyaaradaha kasoo dhac dhacay feber baa loo sameynaya bar baa la sii daaya suuqa garoonka telefishinka Jabuutiaba laga weydo foolxumada la weliba ay sameynayaan sawiradoodii ay soo geliyoon hebel hebel iyo hebel hebel baa la doondoonaa diyaaradda Ibraahim kusoo dhac dhacay. Diyaaraddu liis beeleed oo dee waqtigay timiday saacaday timiday iyo dadkay fuushanaa waa la wada hayaa, laakiin ma gartay garaad xumada ay ku keeneen ma gartay TV-ga Jabuuti sawiradii dadkii ummaddii soo geliyaan diyaaradaha la socday oo xidhaawan suuqa qabanayna haddana iskeeni weydaan waa foolxumo weyn baan u maleeya soo garmays taas waa. Markaa su-aashaadaas iminka waxa weeyaan waxaa roobo ka daay waxay ku sii biiriyeen iyadoo guryihii lagu xiran yahay in xaafadaha barkood biyihii hoos mariyay muulalkii kusoo baxeen oo andeela kamid a Arxiba kamid a karte a iyo karte dola kamid a sida sheegayay soo garan meysid balbala iyadoo iska bedaa dooxyaha mara oo dooxyadii way soo rogmadeen waa qalaa guray ta labaad ma garatay caruurtu baa ku dhimatay reer dhan baa kaga dhintaan afar qof soo garan meysid waa boorka halkeeda laga soo helaa lagu leeyahay doodaadkii siduu waday ilmihii yaraa meydkiisii. Markaa waxa weeyaan dhibaatadaas ku xigtada waxa weeyaan kaneecadiba haddana soo noqonaysa dawadii horeba la duwaynba iminka mucaawino labaad miyay Jabuuti u baahan tahay? Mar labadii milyaar weli maanta dadka gaajoonayaa jira ruuxii oona waxba soo gaarin sidaa uu sheegayay Yunis. Waxa uu waa ku jimciyo waxa weeyaan xaafad walba waxaa leedahay wax la dhaado sheef kaartiin degmo walbana waxay leedahay maayar iyo mas-uul dowladeed soo garanaysa
marka wixii oo ku dhan xaafadii ninkii ku jiray ama naagtii maamulaysay way jiraan labada wadumaraa jira waxaa weyaan waxay ka tagsay baartiga dowladda kuwaaba loo dhiibay boolal loo dhiibay oo layidhi raashin ku bixiya oo dadka siisiya dadkiina baxbaxaaba ma haboonoo dhowgeeya waxay ahayd in raashinka nin reer oo baaqalatiisa loo dhibisa inoogu bixinba somagar taasi ma jirto markaa boolalka loo geynayo reeraa la siinaya afar bool oo magi midiiba tahay ilaa sideed kun afar la joogta soo garan maysid kuwa addan yaroo uba ma garatay sideeda kun gaar ahaan horta haddaad eegto waxiinoo ah bil bishaas ma garatay qof ama laba qof oo ilmo yaroo maati iyo hooyadii baa cuni kara jogta noloshu waa qaali marka reero ay qaataan toban bool ama afar bool ama shan bool waa wax cajiiba kuwii masaakiinta ahaa ee ma garatay meelna qornayn baasina qornayn ee bulshadaa ka mid ahaa dan yartaa bool hadduu gaadho nasiib bayba leeyihiin soo garmaad gar sideedaa kun gaadhaba oo loo kalahayo weliba barhkood oo sideeda barhbaa dumar baa socdo wahaagu ku maqlaya mahdi oo soco mahdi hallo hallo mahdi okay waxaan u yeerayaa yonis mahdi wuu kusoo noqon doonaa yonis adigu run ahaantii waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo mahdi ku soco soco mahdiyow yonis waad maqlaysaa soo ma adiga waahagaag yonis intuu mahdi nagu soo noqonayo waxaan do mahdi maad maqlaysaa okay waad maadsan tahay yonis baan siinayaa su-aasha yonis mudane yonis runtii mar haddii aad tiraahdeen xaafadihii si siman ama dadkii si siman wax looma siinayo ulajeedadu ma dadka xisbiga talada haya ku jira unbaa wax helaya oo kuwa mucaaradka wax ma helayaan miya ujeedadiina faysalow horta walaal xilligaa kula hadlayo ee arrimaha jabuuta soo hadal qaadayo aada baan u jurjucoonayaa waxa ka socda meysha waa kow waxa weye annagu jibaddoon ma joognaa gudahana waa joognaa wixii ceelka gudaha wixii ku jira annaka waad ognahay inaana la odhan jibaddoon ba joogaana warka ma hayaan maskaxdayadu iyo xoogayagu jabuuti buu joogaa jabuuti waa dhan joognaa waxa ka jira waan ognahay iyaguna way is og yihiin waxay laaqayaan shalay roobku xilligu roobku xilligu xaafadaha uu soo galay laba saddex isroteeg dadkii xaafadaha ku jira ee karnibonka coronavirus-ka soo bixina laga yidhi laba waxba iyo la soo haboonatay inay cudurka dibadda ula baxaan daadkaan iska badbaadiyaan dibadday u baxeen kulli dibaddaa loo wala baxay daadkii xilliguu qaaday ino talabaad dad baa ku dhintay allah yarxamahum iyaguna xaggan yaan ka leahay xilliga dibaddaa loo wala baxay haddeed waa la sasalaamay bal soo eeg dibaddii wixii u baxay intii laheyd imisay qaadsiin waa talishku dhibaatadu geysanayo maata roobka xilliguu daay meelihii loogu talagalay ay biyuu ka shumayeen hadday hagaajiyaan deer ay ugu dhigaan roobkaay xaafadana yiraadiin cudurkana dibadda ma baxeen waayahay talabaad waxaa jira kama soo qaad nin wasiira aba nin agaasimaa yaa laba milyoon aba milyuun ayuu yidhi yaan bixinaya anigu uu socday adeecaddii buu tegay adeecaddii buu iska sheegay oo wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel waa kaa intaa baan bixinayaa waxaa ku habooneed ninkaay intuu adeecadda u tagayo uu waxaanu ka sheegayo wixii jaakiisa ahaa ee maskiiniinta ahaa inuu siiye ahayd sawdhig lacagtanuu meesha geeyey waa ka waan bixiyey waa istus bay ka dhigan tahay su kale waxaan kuu sheegayaa dadka gaajadu ay dishay xilligay dibadaha usoo baxeen booliiskii baa isaguna laynaya ayaa dhowi waxay soo gaadhay afar ciyaal iyo islaan ayaa dibadda usoo baxay jaarkay cunto ka dooranayeen nin booliya soo arkay islaantii uu caloosha ka leeday
وهجاك ويا هي ان قيمه دحا برنامج كينا اينو كجيرنا اينو كغه هدليناي حالده يا مستقبل كا جمهوريه جيبوتي ان مرتينا مانته نوغو هاين مودن مكي حمد غبا مودن يونس شيره يا مودن مهدي ابراهيم غو او انت با كترسن حزبيه المعارض كا ان مهدي ايان بركل ويريا انت انان مودن مكي ويرين مهدي ان غبغبدي برنامج كينا سي انو سو خورينا مرتدي سنه اينو بلشده اولو وداغنو ان وها جيره ان ارين كوسليسن dekedda ama madarka een dekedan ilaada ama boorka magaalada Djibouti oo muddo ku siman 6 maalmood aan u maleynayo in si free ah loogu ogolaado dawladda Ethiopia inay u adeegsato arintaasii waa maxay xageysa salka ku haysa wad maleynaysa horta waxaad moodaa Faisal in dalka iyo wixii munaafacaad soo gala iyo umadaba wuxuu ilay magartay tabiska meesha joogay dhig cadkiin shasiyad mudda arintaasi arin culus weeyaan waa lacag ilaa 3 milyar oo Djibouti gaaraysa ayaa laga dhaafay dalka Ethiopia waa run in Ethiopia ay ka marmay Djibouti Djiboutina ay ka marmay Ethiopia waa dal jaara walaalnahay soo garmeysa dhaqaalaha oo la islaafsan karo laakiin wax bilaashan ni fasaxay waxa weeyaan siyaasad ka duwan ama siye ku salle arin dhaqaale maaha arrin maanta Ethiopia ay taas ka caawin kartana maaha oo qura waayo ummadda Djibouti way u baahan tahay ummadda Djibouti markaad ma garatay daayacdo dal kale oo maaliyad kaa soo gelaysa taado waxaagii bilaash baa kaaga dhigay waxa weeyaan siyaasad kale weeyaan siyaasadaasoo ah mucaarad aniga igu soo dhowey laba hub Djibouti laga qaaday waxa jirtay Ethiopia lagu qabtay soo garweys oo khilaafaad ka dhexeeyey ilaa waa in dhexdiya problem iyo dhexmiyadeen taana ma garatay in loogu dhawaaqato ujeedadiisu tahay saddex waxa la wixii mucaarad ee jabhada amaasiye ma garatay ku dhawaadaba waxa jira sargaal kuwaad Yuusuf Leedhaan Ethiopia qabatay oo ma garatay beddelad ay duruf joogti ku doonayso waxa uma maleeyo wax dhaqaale oo ma garatay maanta uga dalo Djibouti sababtoo ah dalka Djibouti kooraankeeda oo qayba intiisa badan iyo biyo waa laga soo qaaday Ethiopia oo xididadaaba kamid ah annaga dalka Ethiopia wax bedelada ama si uu yidhaahdo walaalay waad maasaytiin waa nimaan dhaqana waxaba ni dhaafay ma jirto maamulka kooraanka jaamacadi geela la dhaho ninkan meesha isteen maada rumad yihiin kaasi wuxuu yidhi shicibkii Djibouti kooraanka niga dhaafay ma jirto marka coronaviruska dabadeed yaa bisha yaa bixin doontaan wixii aad cunteen soo madgar adduunkii kalena waad arkaysaayo macaayuunkeyga waad arkaysaa cashuuraadkii baa la dhaafaya waxyaalahooda ma la dhaafaya soo garmis dowladiiba caawinaydiya ummadii bulshadii soo garmis inkobkiibaa ma garatay yaraaday marka dee kharashkii ugu batay reerihii guryahan la fadhiya dhibaato badan bay leeyihiin kooraanku u biirayaa waad ogtahay biyo cabku u diraaya uu biirayaa ma garatay waxyaalo badan baa biiray ku guuyaa lagu xidhan yahay ya waa xaruntii suuga ku maqnaan jirtay iyo wixii ku dhabaa meesha uu dul fadhiyo soo ma garo baqa anikaasi reer Djibouti wadanaha baarlamaanka garadu iskale baarlamaanka waa qoonsan maaha amarkana talisba muu bixinay ninka directorka ee maayelka yihiin ee maamula boorka Djibouti ee Abubakar la yiraahdo ayaa saxay isagoo la kaashan kuwii gaadiidyada lahaa transferka loo dhaliyay magaalada dalka Djibouti oo urur leh oo markii dambe uu iyaga amar u dhisay waayahay waxaan u yeerayaa mudane Makki ayaan u yeerayaa Makki wad marleysa Soomaali Makki waxaa ku dhageysanaya ama ku daawanaya dad badan oo isugu jira bulshada Djibouti oo Soomaali iyo qoomiyadda Afar labadaba ka kooban haddaad doonaysid inaad qoomiyadda Afar aad halkan ooga tabiso wixii aad doonaysid inaad u sheegto waad ku soo dhawaan kartaa adoo afka ku hadlaya soo dhawow haye assalaamu calaykum waalaikum salaam kulli maraka alhimi hay alhimi asa ku degna ma ninki to ben sini dabal magwul kul tanimay biya ka yimeetay robu bagu dibray tukiti shaabi leena tabne sugne awe ka duna kula in sugne mi habshar gabuti fanata tan ilaqata
jinaka geena maka kaga magenay gabooti isii lug suqtem ikto habshaat hehe tumunanu daaguni kaptamata naay gabooti marakin ku arhasu geenihi on demen ya kala ha sin salaman awal gudadina yanihi yata yanihi yata lema rasuuliki kala ha bihtamata na adulata awa hinna sabiana tabrimi duma kulitalinay lema zuna fudinta inshallah isa nabiyaka da gobiya sakuna na ga yau bitanin kiyo bana mutai ciki kala bana matana ne ne kalu barulu sun guna no hu solution kam na hay akilla in misanno inshallah ad bal ma san tahay mudane makki xumad gaba ee sida qiimaha leh aad u soo koobtay su'aasho ugu dambeysa ayaan weydiinaya yunis iyo mahdiba en waa maxay farriinta ugu dambeysa ee aad u direysaan bulshada reer Jabuuti ee ka daawanaysa Airo TV Yunus ku soo dhawaad adiga special si fiican buu arrimaha boodka maayuu sheegay laakiin laba kalmo inaan ku yimid islaan jecelahay ku soo dhawaad waxa weyn Jabuuti iyagu weyn bay shidataa oo ay qarafaysanaysaa adduunkiiba waxay sii leedahay iyaduna daaq bay bixinaysaa tani lagu sheegayo abubakarka lagu sheegayo waa la yiraahdo wadafo caaliska laakiin taladu xagga sare ka go'daa laakiin aqliga saliimka ee mas-uulka ee maamulaya maanta dadkeeniyo sidaay oo dhibaato ay jirto waa deeqo waa lagu deeqay Itoobiya waxay siyaasad haddee fiican maayna war siyaasad cumar waxaa lahay dawladda shimaale war dadka waxaa ka fiican ba inay kooxka EUC ma ka fiican baa daas cadday sidaa taayba فريت الدرة يا وحوي نرجي بوتي إلهي عذر كاعني إلهي وحني ما قد قال لي ما قد يعال لي قلنا مجلو إذا تضع ولي جيد وإن هايسن أنكم مات الحمد لله عيال كي يكون لي يسكن لي دكتان وحي وحاولي وحاولي دلتان منه وحقانه وما جعل لهاي أما دا أقلنا كأوية oo cudurka iyo roobka iska adkaysta amba waan diinay anagu mar labaad in cumar kuma doornay inay dibadda u soo baxaan intaaba farin u diraya waa hagaag mahdi ku soo dhawow adiga waxaan farin u diraya horta kuwa gudaha maxaasibada joogay kuwa joogaba magaalada degmooyinka dalkaba waxa weeyaan Faisalow imika Jabuuti buu hadalku ku batay la magaalada Jabuuti laakiin waxa weeyaan imika magaalada ugu qof kale sideed baabuur oo raashin oo loo gaadiid oo la geeyay baa la leeyahay baa la yidhi ma garatay sideedii baabuur meel ay mareen lama garanayo cali sabiix sidaa si leego dadkii weliba dhaqankii cali sabiix cudurkii baa la dhex geeyay ummadii baa lagu xixiray barkood raashin fiicana looma geeyo askarnimo u joogtaayo waa lagu caburayaa maga waxaan leeyahay soo duuduugo ma garatay ummadda Jabuuti doonta ilaahay bay leedahay ya ilaahay bay leedahay maanta waxna uma maqla taliska meesha joogana talis kuma garta xidhiidaysta weeyaan waxa looga baahan yahay yar iyo weynba in gacmaha la istaabsado iyadoona la isku fiirsan maanta reer Jabuuti ay dhahaan waa xuq dalkan annaga leh wixii deeqay la bixinayana annaga lehna naga bixin maayo wixii raashin iyo madalo gurmada loo soo dirayna annaga loo qaadanaynaa ka wasiirkee lacaga bixinayana lacagtaa ku ka keena hadeena tishicka ahayn waa inuu ogaado madaxweynuhu mushaarkiisa ku ka keeno kooraaka dunida sida dollar ma garatay ugu tafsiiraya ummadda ugu cadaabaya in wuxuu ilaahay ka qaataan weeyaan markaa gacmaha istaabsadaano ha kacaan oo iraan maanta lagu ka dambeysa waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ayaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeennii gaarka ahaa in kaga hadlaynay xaaladda iyo mustaqbalka dalka Jabuuti barnaamijka maanta waxaa igu martay ahaa mudane makki xumad gaba oo ah wakiilka yurub u fadhiya ARD sida oo kale Yunis Shire oo ka mid ah odayaasha guurtida mucaaradka oo degan waddanka Ingiriiska iyo Mahdi Ibrahim Good oo asagana ah madaxa ku xigeenka ARD akhyaarta waxaan kaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijka uga qayb qaateen inta ayaanu ku soo afmeerinaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee aanu kaga hadlayna xaaladda mustaqbalka ee dalka Jabuuti wixii talaga tusaale waxaad nagu sheegaji kartaan airo@gmail.com ama airotv@gmail.com sidoo kale airotv.com hamogaan in aad wixii aad doonaysid aad kala wadaagto qaybta ama halka dambe ee aynu idin soo tabinay
inta ayaan iskaga tegaynaa. Waxaanu idin leenahay ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.